hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa soo gabagabeysay sameynta siyaasadda iyo hagaajinta muhiimka u ah kobcinta iyo maamulida xuduudaha shaqaalaha kala duwan siyaasadda iyo hoggaamiyasha waa ay socotay muddo badan sameyntoodu ayaa waxa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo khubarada gacanta ku haysay diyaarinta siyaasadda iyo hagaajinta lagu dhaqay shaqaalaha dawladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas oo ay ku bogaadiyeen shaqaalaha kala duwan ee dawladda khubaradaasi oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa iyo gabagabadii hawshan oo muddo dheer la soo waday oo laga soo shaqeynayay muddo sanadeed dheerada waa nidaamkii lagu hagayay shaqaalaha dawladda waana halka ay wax ka bilaabmayaan waxna ku dhamaan doonaan marka laga hadlayo maamulka shaqaalaha nidaamka maamulka shaqaalaha horta markii hore aad baan ugu faraxsanahay in hawl muddo laba sano la soo waday gabagabadii kusoo dhawaato oran kari mayno hawshu way dhammaatay laakiin siyaasado badan baa la sameeyey mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ay iska kaashadaan dowladda Soomaaliland ay wakiil uga tahay hay'adda shaqaalaha iyo World Bank qayb ka mid ah ayaa waxa ku jirta in sare loo qaado ama la sameeyo siyaasadaha iyo sharciyada la xidhiidha xuduudda shaqaalaha ee shaqaalaha lagu maamulayo tanna qayb ka mid ah mashruucan baa ka mid tahay waxaan arkayaa It's going to make a difference. You have to lead from the front. Tan maanta aynu hayno ayagii ka soo daadagtay. Halkay maanta maraysaa ay kubaddu taalaa waa you. Waa idinku. Waan ka cadeynayaa habka shaqaalaha loo qaadanayo. Isaga hadday banaanaato in la shaacinayo la arko taasareynayo intii doonaysa ay u tartami karto iyo nidaamka tartankaas u soconayo iyo imtixaanka la qaadayo iyo cidda caalaysa iyo cidda dadkii kala saaraysa halkan ay ku dhantahay qofkii marka la qaato tababarkiisii halkan ku dhantay qofkii shaqadiisii habkii loo qiimeynayay ee loo baahanayo qofkaas inuu shaqadii ka soo baxay iyo in kale halkan ayaanu ku jirta hawshani waxay kaloo faa'iido u leedahay oo culayska naga qaadaysaa culayskeeda qayb ka qaadaysaa shaqo la'aanta baahsan ee qaranka ka jirta waxaynu ognahay sanad walba inta dhalinyaraha ee jaamacadaha qaranka kasoo qalin jabiya shaqaalaha ugu weyn meesha ugu weyn ee shaqaale qaadataan ay tahay shaqaalahan hay'adda shaqaalaha qaranka oo matalaysa xukuumadda Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland marka waxaynu rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaadan doonto haddii ay baydmo dhibaatada weyn ayna haysatay ah shaqo la'aanta gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Sharmaarke Geele waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta laakiin waxaynu wada joognaa iyadoo dhameystirnay 16 siyaasadood iyo hagaayaal lagu dhaqay shaqaalaha dawladda hadduu horumar doonayo soo horumaraya hadduu fasax doonayo anshax wanaag aan ka filayno waa noocma haddii uu caroodo ama uu tabasho iyo cabasho iyo gadood qabo hannaankuu soo soo gudbinaya siduu u garnaqsanaya sidee loo fasaxayaa siduu u ballacayaa siduu u horumarayaa sidee hadduu qaldamo loo saxayaa hadduu aadiista noqostay shaqada looga saarayaa siduu tababarada macadka shaqaalaha uu ka qaatay ay saameyn ugu leeyihin inuu shaqadiisa ku dhex dallaco sidaanu wasiir iyo agaasimi iskaga eriyin sidaanu wasiir iyo agaasimi ciduu doonana xil ugu magacaabin xiduu doona looga qaadin sidee xafiisyada dowladdu iskaga abuurmin qaarna iskaga baabeen qaab dhismeedka shaqaalaha iyo shaqo dhaadhicintu siday u noqotaa wax siyaasad iyo hannaan iyo sharci loo soo maro kal jeclaysina aan ku abuurmin kal necbaysina aan ku baabin maanta waxa aynu qabannay oo aynu soo xidhaynaa wax weyn runtii oo qaranka Soomaaliland iyo innagu oo halkan maanta ilaahayna waafajiyeyba aynu wax weyn arki doonno iyadoo shaqaalaha dawladda ay ka bedelantay dadka waxa dhaqa oo meel ay ka shaqeeyaan jeclaysiya waa horumarka u muuqda siyaasadaha lagu dhaqayo dhaqan wanaagga lagula dhaqmo iyo rajooyinka la tuso baa shaqaalaha dhaqa ka sokow dhaqaalaha Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.